Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dilkan khayaarta hawada naga daawanaysa halkani waa xarunta dhexe warbaahinta dawladda Puntland ee magaalada Garoowe. Waxaan idin hayaa barnaamijkii dan ka hadlo asbuucii baad markaa daawataan Puntland TV. Barnaamijkaas oo amarba ku soo qaadano qofkaanu aragno inuu yahay bulshada uu muhiim u yahay isla markaana aanu macluumaad fara badan aanu ka wadaagi karno anaga iyo dadweynuhu. Todobaadkan barnaamijka dan ka hadlo waxaa inoogu martiya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dawladda Puntland Cabdullaahi Ducaale Cali oo isagu nagu soo booday ama noogu martiya xarunta dhexe warbaahinta dawladda Puntland ee magaalada Garoowe. Mudane wasiir ku soo dhawow Puntland TV xarunteeda magaalada Garoowe. Saacadul wasiir, waxa aan rabnaa inaanu barnaamijka su'aasha ugu horeyna aanu kaa weydiino wasaaradda xanaanada xoolaha ee dawladda Puntland. Bahda Puntland TV si weyn bay u taqaanaa oo ay macluumaad fara badan bay ka haysaa, balse dadweyne fara badan oo reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ayaan macluumaad fara badan laga yaabanaysan ka hayn. Marka bal foom ahaan shaqada wasaaradda xanaanada xoolaha ee dawladda Puntland warbixin kooban ka bixi. Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli cala sayyidina sallallahu calayhi wasallam ama bacad. Waa mahadsan tahay wasaaradda sida magacaba ka muuqata, wasaaradda xanaanada xoolaha waxa weeye waa magac isaga af Soomaaliya bay sharaxan tahay. Waxa weeye waxay u qaabilsan tahay dawladda Puntland xoolaha. Xooluhu waxaynu ognahay inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha oo ama Soomaaliya dhamma haddii la yidhaahdo ama khaas ahaan hadda aynu ka hadlayno Puntland. Marka waxay dar yeeshaa oo ama daaweyn hadday tahay ama tallaala hadday tahay wixii ku saabsan sidii loo joogtayn lahaa caafimaadka xoolaha Puntland. Wasaaraddu waxay gobollada oo dhan waxay ku leedahay, xarunteedu waa Garoowe caasimadda Puntland. Gobollada waxay ku leedahay waxa la yiraahdo district offices iyo regional offices oo ah xafiiska heer degmo iyo kuwa heer gobola. Halkana xarunta ah oo shaqaalaha ugu badani ay ka shaqeeyaan wasaaradda sida caadiga ah dee waqtiga lasoo shaqo tago iyo rawaxaada ah oo inta wasaaraddu bay kala qayb gashaa oo iyaduna ka mid tahay wax ka gedisan maaha. Marka wasaaradda shaqadeedu waa sidaa ka muuqata in dadkoo dhammiinaba moodayay ay ku wada baraarugsan yihiin oo yaqaaniin, waayo de innaga dhaqaalaheena ugu muhiimsani wuxuu ku tiirsan yahay oldhaflower inoo ah xoolaha ama reer guuraaga. Waa tahay wasiir, wasaaradda xanaanada xoolaha dhowr jeer waxaan aragnay oo ay samaysaa tiimam caafimaad oo dhakhaatiir ah ayay waxay u dirtaa deegaanada Puntland, meelo kala duwan oo gobolka ka mid ah si xoolaha loo daweeyo. Maxaa ka mid a cudurrada ugu fara badan ee aada xoolaha ka daweysaan muddooyinka ugu dambeeyey? Waa sax weeye, waa mahadsan tahay. Waa sax, waa sidaa aad sheegtay, gobollada sagaalka ah oo Puntland ka kooban tahay tiimam hay-ada aanu leenahay hawsha wadaagna oo sida hay-adda FAO oo kale ama ICRC waanu tiimam baan u diraa oo daaweyn iyo ah tallaalid vaccination ama treatment. Marka cudurrada ugu badan waxay u badan yihiin cudurradaasu jadeecada bay u badan yihiin iyo sambabka iyo furuqa. Kuwaas baa inta ugu badan ugu muhiimsan saddexda aan idiin sheegay oo ama laga tallaalo ama laga daaweeyo marka gobollada tiimamku u baxaan. Waa tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, sanad ayaa dhammaaday oo bishiisii hadda afraad ay bilaabatay, kii cusbaa 2015. Guulihii wasaaraddu ay gaartay sanadkii hore ee 2014 maxaad annaga iyo dadweynaha kale ee reer Puntland ee TV-ga kaala socda aada uga tilmaami kartaa? Waa su-aal fiican weeye, waxa weeye waa run weeye. Sanadkii hore oo 2014 annaga inta badan maadaama ay tahay hawshu xanaanada xoolaha, xooluhuna yihiin lafdhabarta dhaqaalaha, annagu meeshaan culayska ugu weyn waxaanu saaraa sidaan horeyba idinku sheegay daaweyntooda iyo tallaalkooda. Marka ololayaasha tallaalka ugu horreeya waxqabadka iyaga sanadkii horena isaga ugu horreeyey, hadda kanana isaga sanadkan 2015 waa sidoo kale masalan xoolo dhan ilaa afar milyan baanu tallaalay oo cudurrada kala gedisaan idinshay ka tallaalay. Daaweyn waxaanu ku samaynay in ka badan 3 milyan
oo xoolaheena aan iyadana ka sameeyney marka anaga jugta ugu weyn ama meesha ugu weyn oo aanu culayska saara wax weeye si aan u joogteyn lahayn u dadaali lahayn sidaanu ama talaalka ama daaweynta aanu xoolahaas dadka reer guuraaga uga saacidi lahayn u daaweyn lahayn waata waxaa jira deegaano fara badan oo laamiga ka baxsan oo reer guuraagu inta badan laamiga ma teedsana waxaa moodaa meelo fara badan oo hawd ah ama shishe oo laamigu uusan u dhoweyn in reer guuraagu u badan yahay tiimamka aad dirtaan aad u dirtaan in ay daryeel iyo caafimaad intaba adeegyo la xiriira ay kasoo sameeyaan dadka reer guuraaga ee xoolahooda ma jiraan in si dhammaystir adeegyadaas ay u dhacaan mase samaysaan baaritaano iyo raad raac aad ka ogaanaysaan shaqadii aad tiimamka u dirteen inay fuliyeen oo si dhaba u fuliyeen iyo inay weli wax qabaya yihiin oon dad loo tegin ay jiraan bismillaahi raxmaan raxiim waayahay waa mahadsan tahay waxa weeye annaga sagaalka gobol oo puntland ka kooban tahay tiiman baa la diraa gobol walba waxaa loo diraa afar tiim baa loo diraa oo afar dhakhtar ay la socdaan dhakhtar iyo intaasoo kaaliye baa gaari kasta la socdaa afar gaari baan u jeedaa marka laga reebo bari isaga shan baa loo diraa gobollada afarta waxaa raaca afar gaari oo daaweynta ah iyo gaari ah ee kormeer ama suprofisor marka xagga aleeday ma la dabagalaa waa la dabagalaa oo inta meel kasta oo marka horena waxaa la siiyaa warqad baa la siiyaa balaana oo gobol kasta ama degmo kasta meelaha uu tegi karo handarambeersantii waxay dhiil oo dhammaystiri ma jiraan oo kuma lihi meel kasta waa la tagaa oo waa dhici kartaa inaan meel la tegin laakiinse ma badna dadaalka iyaguna ma yara intaasoo gobol kastana gaari kormeera u dheer gaari gawaaridatan wax daaweynaysa gaari kormeera oo wii kasta taga dawadii hore markay ka dhamaato dawada kalena u geeyo nagas wiiga tan wiiga u horeysa ay qaataan markay ka dhamaato ilaa ay ka dhammaanayso gaari kormeera baa jooga daatada soo urin riboorka laga keenaa marka sida ugu fiican baan filayaa inaan u qabanno cabasha si aan u sheegay dee kolley way iska jirtaa marmar rabnana lama soo gaarin laakiinse waqtiga iyo tayadeena iyo yacni lama ka fargarayn karo kolley meelo meelo way iska dhici kartaa laakiinse inta badan boqolkiiba sagaashan iyo dheeraad waxaan ku dadaalaa in la tago oo aanu marka hore la kala diraayoona u sheegnaa in yacni in meel kasta la tago in dadka si fiican loola dhaqmo dadkan innaga xoolo dhaqatada ah oo xoolaha inoo hayaa waxaynu ognahay oo inaan isku dafirsanayn inay yihiin xooluhu dhaqaalaha inuu ku muhiimsan markii si kale loo fiiriyo innaga mujtamaca xoolaha iyo dhaqaalaha intaa laginoo haya waa mujtamaceena inuu ku liita hadday xirfad ahaan lahayd hadday aqoon kale ahaan lahayd waxaana iyagaa inoo haya oo inoo ka mas-uula marka innaga caawinaad badan tiimamka markaanu direyna waa u sheegaan waan u sheegnaa dadkan inay waqti adag ku jiraan xaaladooda adag tahay dad tabar badan inay ahayn in intii suuragala wax loo daaweeyo oo loo naxariisto oo ilaa xoolihii oo dhaqaalihii guuda oo bundan oo dhan ahidkii ugu horreeyaya bay inoo hayaan marka in la tabantaabiyo waa bolosiga waxay ka mid tahay wasaaradda waa tahay gobollada puntland marka la qiimeeyo waxaa suurtagal ah inaad samayseen macluumaad ku saabsan gobolladu sida ay u kala xoolo badan yihiin oo hadda tusaale ahaan waxaad sheegtay in gobolka bari oo kale marka tiimamkaad diraysaan aada shan u dirtaan tiim oo dee gobolka barina waa gobolka ugu weyn puntland marka ma jiraa meelaha fogfog ee adag tahay in mar walba degdega loo soo gaaro inaad xafiisyo rugo caafimaad oo dhammaystiran oo laga helayo dawooyinkii iyo xanaanadii xoolaha inaad ka furtaan taasoo sahli karta marka si loo fiirsho in markii xooluhu cuduro degdeg ay soo baxaanba in si emergency ah markiiba loo daweeyo marka xafiisyo maaragtay ama goobo caafimaad oo dawooyinka xoolaha si bilaasha dadka aada u siisaan oo gobolladaa ka furtaan ma jidhaa waa su-aal fiican weeye marka gobolka bari waa shan gaari iyo gaari kormeera lix baa loo diraa big bari baa la yidhaahdaayo hadda saddex gobol buu ka kooban yahay bari karkaar iyo gardafuud laakiinse guud ahaan waa bari saasi horta uga badan yahay oo markii horena gobollada ugu ama degmooyin badan ama gobolladan puntland ugu ama kuwa soomaaliya gobollada ugu baaxad weyn buu ahaa xagga bahalkii dhulka masaaxadda marka waa noo jiraan waxaas waa ka fikiray intaa sagaalkaa gobol ilaa lix meelood oo istaraateji kale fogfog
baa mid walba waxa ka furan farmashi dawada xanaanada xoolaha ah oo tayo leh oo taasi looga baaqdo in qofkii dawo u baahdaaba uu xaruntii tago ama magaalooyinka uu tago waxa ka furan farmashi lagu iibsho dawo looga iibsho dawada xanaanada xoolaha caasimadda Puntland oo garoweyna waxa ka furan mid weyn farmashi weyn oo la yiraahdo supplier isaga ay ka qaataan dawada ka iibsadaan markii taa ka dhamaato si looga maarmo in qof walba xarunta tago taa waxa soo raaca ee gobolada isu duwayaal baa noo jooga xafiiska kuleysan idin sheegayay regional office baa jira waxaa jira district office oo qaarna waa heer degmo qaarna waa heer gobol marka waa noo jiraan oo waa laga shaqeeyaa gobolada dhakhaatiir baa noo jirta iyo farmashiyaal baa ka furan dadka reer guuraaga ah sidaa tilmaamaysay waa dad inta badan markii laga yimaado xoolaha ay haystaan maahane aan hanti kale inta badan aan tabcin oo aan moodid inay u baahan yihiin mar walba in la garab istaago oo caawinaad loo sameeyo waana dadkii meelihii dakhliga soomaalidu ay ku xisaabtami jirtay iyagu gacanta ku haya xoolihii gacanta ku haya haddana hadalladaadii waxaan ka dhadhansanayay in farmashiyaasha ama goobahaas aa u fudheen qaybtood lacag laga siiyo ma jirtaa wax bilaasha aad u siinaysaan ama xarumaha in si bilaasha dadkii wax loogu qaban karo dawadii xoolaha haddiiba ay jirto in hay-ado iyo dad kale oo communityga caalamka aydin ka caawiyaan dawooyinka sidaa ku heshaan waa su-aal fiican waxa weeye kuwa gobollada dawadu marka tiimamku aadayaan ama la daaweynayo ama la tallaalayo oo sagaalka gobol la maraayo oo tiimamku muddo 2 bilood ay ku maqan yihiin daweynta iyo tallaalidaasu waxa weeye waa free weeye wax lacaga maaha tan haddaan usoo noqdo farmashiyaasha ka furan gobollada marka hore waxaan ku yidhi xarun weyn farmashi weyn baa garowa ku yaal wuxuu sabalay garayaa kuwa ku yaal degmooyinka marka u horeysa dawada waxaa soo dhigta ICRC baa soo dhigta hadda sistamka hadda socda kan weyn kuwaana waa la siiyaa dawaa la siiyaa marka wixii inay sustainability yacni inay xiriir jiro eyan kala go-in baa la rabaa marka dawadaasu tayana waa leedahay waana jaban tahay laakiinse free maaha waxa weeye ninka farmashiyaasha haysta gobollada ay ka furan yihiin dawadu tayana waa leedahay qaalina maaha waxaa laga iibshaa dadka meelaha ku dhowdhow intay meel fogo magaalaha u lugayn lahaayeen baa laga iibshaa si ay taas u socoto waayo haddii bilaash loo siiyo gooda hadhow meel laga soo qaado ma leh isagiina lacagta waa soo qaadaa farmashiga weyn oo sabalayarka caasimadda ku yaal buu ka iibsadaa markaasuu sidiisay u socoto wixii joogto u noqdaan sistamku waa taa dawo markay taal xarunta oo meelaha ka dhowdhow oo dhan inta badan ay yimaadaan wasaaradda laba qaabba waa u saacidnaa wixii meelaha ka dhowdhowa markay tiimamku jiraan xagee ka timi meel hebelo xasba halle okay tiimkii halkaasaa la yidhaahdaa war aagaa taga aagaa waxaasaa laga sheegaya oo tiimamku ay jiraan oo caadiga tahay waa samaynaa waxaanu kaloo samaynaa meel wax laga sadii emergency laga soo sheego oo layidhaa halkaa waxaasaa ka dilaacay waxaanu samaynaa tiim emergency-a oo iyuu waqti badan baa ahaane oo mahalma bahalkii week iyo waxaan dhaamina baan u diraa wixii qayla qaylo dhaana oo laga soo sheego taa dawayntana iyadana saasaanu loo inay joogto noqoto iyo inay dawadu tayo leedahay dadka meelahan ka yimaadana dee wasaaradda wixii wasaaradda dawada taalo oo loo yimaado lama iibsho dadka waa la siiyaa taa emergency-ga markii meel la yidhaahdo halkaasaa xoolo ku bahalkoobeen tii ugu dambeysay waxaan u diray adiga 2 bilood ka hor 2 meelood baan u diray meel aagan reebenti iyo aaga golley hawdka ah iyo aagan booc ama aagiisana baan u diray 2 bilood kasta ama 3 bilood ka hor bay ahayd wixii emergency-na waxaas lacag maaha wixii meelaha kan dhow ka yimaada oo yidhahdo war saasaa wax iga yihiina dawada taal markaa bahalkii maqaasinka wasaaradda waa la siiyaa markaa wixii bahalkii markii la xaqiijiyo dawada uu u baahan yahay iyo nosi fiican baad anaga iyo khalada loo siino aan xooli cillad u noqon dhakhaatiir baa jooga dhakhaatiirta maxay qabaan jiradu waa sidee markay u sheegeen dawada ku haboon waa la siiyaa meelaha kan dhowdhow aad iyo aad waxaa jirta guud ahaan waddanka oo dhan in ay aad ugu yartahay barashada culumta xanaanada xoolaha magaalada gaalkacyo waxaa ka furan machad lagu barto xanaanada xoolaha oo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdulla Maxamed Cali Gaas markii uu gobolka mudug kormeerka uu ku mareeyey gaalkacyo waxaa dhacday inuu booqday machadkii laboratory-gii iyo waxyaabihii dhammaa ee caafimaadka xoolaha ku taxaluqay ay ku dhan yihiin
arrimaha in la helo macaahid caafimaadka xoolaha lagu barto iyo xanaanada xoolaha door intee le'eg bay wasaaraddu ay ku leedahay? Su'aashu waxa weeye waa su'aal fiican weeye. Waa runta macahadkaas waa jiraa, waxaa kaloo jira faculty jaamacadda Bariga Afrika Boosaaso, isaguna waxaa jira faculty xanaanada xoolaha ah oo qoladii ugu horreysay hadda aan filayo inay waqti gaaban ka bacdi ay soo garaajuweed garoobi doonto. Marka labadaa meeloodba waxa weeye waa la soconaa. Dhakhaatiirtu waa runtaa waagii hore dowladdii hore oo dhakhaatiir ay ka tagtay oona waa jireen, waxaa xoogaa kaabay waqtiyadii dambe intii Puntland jirtay. Machad ku yaal meesha la yidhaahdo Shiikh, gobolka waqooyi galbeed Shiikh, oo infact isagana tiro fiicani inuu ka soo baxday intii 7 sano ama 8 sano u dambeysay, iyaguna waa joogaan. Labadaasna xiriir baan leenahay macadka tadaamun maamusho oo gaalkacayo iyo jaamacadda Bariga Afrika faculty ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Labadaba waa wada soconaa, hawlwadayaashooda iyo macalimiintooda iyo saaka u dambeysay waxaan ka wada hadlaynay oo halka igu yimi guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha jaamacadda Bari Afrika Aadan Sheikh Doon, oo aanu ka wada hadlaynay wixii loo qaban karo iyo weliba inaanu wafdi iyo team board of directors waxaanu leenahay oo dhakhaatiir ah oo xanaanada xoolaha oo expertise inay soo arkaano labada meelood research ku sameeyaan iyo waxa laga bahalkeynayo. Marka labada tayada labadaba waa la soconaa oo dee waa nooga sokeeyaan faculties-ka kaleeto oo labaduba waxay soo saaraan dhakhaatiir xanaanada xoolaha. Waata anoo tixraaciya su'aashii aan hore ku weydiiyey oo waxqabadkiina 2014-kii, ma jiraan points aad noo taaban kartid oo ah guulihii ugu waaweynaa ee wasaaraddu ka gaartay 2014-kii dhanka xanaanada xoolaha? Ha, waxa weeye anaga waa kuu sheegay, waxaan idhi markii hore aan idin sheegay, waxaan idhi annaga waxa ugu horreeya tan ugu horreysa oo aanu hawsha culayska saarno waxa weeye maadaama ay dhabartii dhaqaalaha yihiin xoolaha kan caafimaadkooda iyo daweyntooda. Marka meesha ugu horreysa oo annagu aanu ka baalgeen waxa weeye ololayaasha tallaalada iyo daaweynta. Annagu meesha aanu number one culayska koowaad saarro oo waanigii lahaa tiro intaasoo ilaa 4 million oo aanu tallaalay iyo 3 million oo daweynay, 3 million aanu iyagana daaweynay. Emergency-yaal kale baa jiray iyaguna oo meelaha sidaan idin sheegay wax loo dirdiray. Waxaa kaloo waxqabadka ka mid ahaa gobolladii 2013-kii ay ku dhaceen duufaantu oo Dangor iyo Ayl iyo Benderbayla, oo iyagana aanu u sameynay wax leedahay stocking ama xoolo gooyo, oo aanu ka qaybinay xoolo dhan, xoolaha waa kala googanay ilaa masalan faaw oo kale xoolo dhan 12,500 oo xoolo dhaqmaansha ah oo riya ah weliba ay bixisay, oo aanu saddexda meelood oo saddexa galka Dangor iyo Ayl iyo Benderbayl aanu ka qaybinay baa jirtay. Daaweyn emergency oo meelo laga soo qayliyey oo aanu wax u diray baa jirtay. Marka annaga taasaa laba dhabarno ah inaanu joogtayno daaweynta iyo tallaalkooda. Aad iyo aad waata Puntland marka waxay la mid tahay dhanka xoolaha, khayraadka xoolaha ay guud ahaan Soomaaliya. Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay yihiin dad ku tiirsan xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga. Arrintaanu ka hadleyno oo ah qodob ka mid a waxyaabaha khayraadka Soomaalidu ay ku jirto oo dhanka xoolaha ah, Puntland sanad walba waxa ay wadamada carabta ay u dirtaa gobollada Puntland laga dhoofiya, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xeebta ah, xoolo iyadoo marka hore la geeyay maxjarka weyn ee magaalada Boosaaso. Arrimaha dhoofinta xoolaha Puntland laga qaadayo, maxjarka la geynayo, dhankaas bal maxaad annaga dadweynaha nagala wadaagi kartaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waa sax weeye, inagu saddexdaad magacowday weeye oo beeraha iyo kalluumeysiga iyo xoolaha, oo xooluhu number one u yihiin, oo inaga dhaqaalaheenna ilaa ama dadkeennuba 60% in ka badan waxay ku xiran tahay nolosha baadiyaha oo xoolo dhaqatada ah. Marka sida aan sheegayo waxaan u joogtaynaa yacni caafimaadkooda, xoolo dhoofinta inaga meeshaynu ku badan oo xoolaheennu waa aadaan waxa weeye waa Imaaraadka iyo wadamadan carabta ah oo badda deriska ka nahay, iyo Sacuudiga, Yeman ruuxeeda waxba aada, inkastoo dee hadda Yeman iska waa bahalkaysan tahay oo waxyaalaha dogta ka dhaceen.
marka aad baan ugu dadaalaa inaanu badino waxba tiro intay ka badan tahay in la dhoofiyo masalan dhowrkii sano hadda lasoo dhaafay sanadkii dhoweyso markaanu xisaabinaynay tirada ugu badnay waxay u dhooftay aagga loo dhoofiyey waxay ahayd dhowrkii sano iyadaa ugu badnaydo ilaa milyan iyo bar wax ka badan baa loo dhoofiyey waa mahadsan tahay wasiir cabdullaahi ducaale gabagabadii barnaamijkan nagu soo foolay bal waxaad ka warantaa marka dabcan wasaaraddu waxay soo bandhigtay weliba guud ahaan golaha xukuumadda oo wasaarad walba ay soo bandhigtay waxqabadkeedii 2015 ay rabto inay ku hiigsato ama ay rabto inay guud ahaan Puntland ay ka fuliso wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland oo adigu aada wasiir ka tahay 2015 hadda bishii afraad lagu jiro bal waxaad ka warantaa waxyaabaha aada rabtaan inaad hirgelisaan haddii alla yidhaahd wax badan kama duwana maadaama wuxuu isku waxun yihiin xoolo dhaqato iyo xanaanayntooda iyo dhaqaalaheenna xoog aynu ugu tiirsannahay xoolaha marka sidaan dhowr goor ku celceliyey daaweynta iyo tallaalka waxaa noo qorshaysan ilaa bisha bilaha ugu horeeya oo sannada kan oo ilaa shanaad ah oo hadda tanina ku xigta ah inaanu tiro intii hore ka badan ama tallaalo ama daaweyno baa noo qorshaysan hadda waxaa ugu horeeya oo wuxuuna mar haddaadan adigu gacantaada ku hayan oo maalin hebel aadan u qorshaynayn annaga qoladatan faw oo nagala shaqaysa howlaha qorshaha hadda noo degsan waxa weeye in tiimamkaan idiin sheegaya baxaan oo tallaalka iyo daaweynta ugu horeysa ay waxaa u qorshaysan bishan afraad oo inuu hadda ku jiro wasaaradda u qorshaysan iyagana ay qorshahoodii noo soo direen marka iyagan hadda ka warsugaynaa marka waa wax inta ilaa bishan dhexdeeda ilaa aakhirkeeda soo bixi kara oo marka waxaan ugu horeeya hadda intaanan qeybaha kala gelin waa daweynta iyo tallaalidda xoolaha insha allah waxaan rajeynaynaa isla bishatan inuu ku jiro ilaa aakhirkeeda inuu tiimkaasu naga baxa arrimaha hirgelinta xafiisyada dhimman ee gobollada Puntland iyo degmooyinka Puntland qaybto haddii ay jiraan xafiiso kala duwanayso wasaaradda weli xafiisa ka furan degmooyin badan oo kale oo xafiisa aan weli laga furin qorshihiina ma ku jirtaa inaad sii baahisaan xafiisyadii isuduwayaasha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland waa noogu jirtaayo waxaaba noogu jira qorshaha kor u qaadista adeegyada caafimaadka xoolaha masalan waxaa wasaaradda u qorshaysan inay hirgeliso caafimaadka xoolaha ilaa 15 degmo oo ay ka mid tahay gaalkacayo galdoogob jariiban buurtinle garowe dangoro iyo ayl buu hoodle qardho faran rako isku shuban dhahar baargaal balliditi laabaa noo qorshaysan oo olredi aanu hadda degmooyinkii dawa gaarsiin iga balownay laakiin se aanu kor u qaado baa qorshaha noogu jirta insha allah waata gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay dan ka hadal oo adigu aa toddobaadkan zacaatul wasiir aada martin noogu ahayd waxaad ka warantaa haddii alla ku ran yahay wax fariina ama dardaarana maadaama aad idinka iyo xoolo dhaqatadu aad tihiin dad xiriir ka dhexeeya ma jirtaa wax dardaaran adigoo ka faa'iidaysanaya TV-ga dowladda Puntland iyo guud ahaan warbaahinta dowladda aad rabtina hawada u marisid ama iyaga la wadaagtid aada baa umahadsan tahay sax weeye waxa weeye sida aada u sheegtay annaga xiriir joogta oo aanu aanaan la lahayn dee mujtamaca intiisa kale waanu la leenahay maadaama aanu nahay xanaanadii xoolaha iyaga tan hore guud ahaan dee ma aqaan si ay maqlayaan dadka ugu bahalkaygusaa waa dadkan reer guuraaga ah oo si dee ii arkayaan halkan maba garan karo idaacadda kaa dhegeysanaya ha meelaha ay gaarto idaacadda kolley laamiga iska dhegeysanayaan marka iyaga in dadkaas maadaama dhaqaalaheennu ku xiran yahay dhowr goorna waa ku noqnoqday in iyaga loo naxariisto mujtamaceennaa kaleeto guud ahaan wixii kaga aadan in loo naxariisto waa codsanayaa iyagana waxaan u dardaarmayaa waxa ugu fiican oo wax lagu noqdo mar horaan waxaan idhi waa dadka dhaqaalahaas inoo hayaan oo meesha muhiimkaaba inay kaga tiirsan yihiin waana mujtamaca inuu ku tabar daran markii mujtamacyada kale la fiiriyo marka dhinac walba loo fiiriyo iyaga waxaan kula dardaarmayaa cad iyo caano wax ka fiicana ma jire waxaa kan cadkii caanihii bal cadka laba gareeye caanaha almiino kala qaybiyo qaarna caruurta siiya nafaqo xumo iyo wax kasta meel kasta waa jiraan qaarna magaalada hawada geynina qaarna magaalada u beec geynya oo inta badan markaa aragtid meelaha tagtid caruurta reer guuraagu
وكتبر درينهين عروت كليته مقالة ده حقا عنا هدا جيران كوي وحال لغة ده يا مقالة ده وحال باريس يا باستا ينوسو سيا مالك كوها ساكا في عنا وحان كوتالين لها وغريب خاصة غير قوراقة يعني عروت ايان عنا كسو ده بيعقيني عرب حكسي عنا عنا ساعات الوزير هذا يا ذم هالسنة هاي كاسنا وحوها وزير كوزارة دا حنا نظر حولها الدولة بنت لان عبد الله دو على علي أو يسوون ومرتيها برامج كذا كهذا الأسبوع عيبة مركز داوتان تفيق عالمي جاي الدولة بنت لان خيارتها وده نقد داون يسا برامج كان أو يسكس دبر ذي صاحب كينشنر محمد عبد الغني أنا قلت مران إن لسه عسين ينتهى سين كسر جب جبين يا تاني ينتهى نقول مدونة برامج كان من لما ذا أسبوع عضم بهدي الله يرهذو واتمر رأي بهذا بنت لان تيفو إنه كل عافية أما أنا الله